sharci darro ku joogo dhulka oo magaalada Mandera meel ka mid ah joogo oo dibkiisa dadka shacabka weynaha soo gaari haya arintaasan cabasho weyn ka wadna arintaas oo aad iyo aad ugu hadleen madaxdeena oo si wanaagsan ugu hadleen anako taageerayno anako la jirna codkooda support siinayna waxaan ka codsanaynaa dawladdayna dawladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in khatarta oo meesha taala ka soo socoto in si ugu dhaqso badan oo ciidankaas meesha laga bixiya maadaama uu dawlad Kenya dawlad oo nidaamsan ay tahay oo dawlad arrimaha xuduudeed ay ku leh kala gaagsan yihiin oo marka danaheeda taqaano in loo daneeyo waxaan codsanaynaa shacabka dhulka ku nool in loo daneeyo oleeska saaran laga qaado oo dadkeena meesha ku dhimanin laba dibi hadday dagaalamaan dhaxdooda oosa ku baabaa haddii labadan ciidan oo isku dhacaan la shaka meesha dib baa ka imaanaya dad badan baa dadada hadda meesha ka guuray dadada meesha ka soo qaxay saan la socono dad badan oo walaal badan iyo murugo fara badan jirta juk hadday dhacdo dadkii kulli dhagaha wada taagi hayaan argagaha meesha ka jira waxaan codsanaynaa dawladdan ka codsanaynaa dibka in laga qaado ayaan codsanaynaa waxaan daba soconaa oon maaragtay ka soo horjoodnaa oon sheegaynaa arrinta ciidanka fadhiya magaalada BB1 iyo magaalada Mandera laba dhexdooda oo militariga ah oo ka soo horjooda dowladda Soomaaliya halkaasna fadhiyaan waxaan aad iyo aad aan ugu soo horjoodnaa anagoo nasoo gaaraya maadaama mas-uuliyiinta magaalada aan ka mid nahay culimadii aan nahay dadweynihii ay dhib noo soo sheegayaan oo ay leeyihiin meel aan isu marnaan haysanin meesha waxaa ka jira maarata cabsiya ka jirtaa ciidamo hubaysan oo ciidamada Kenyaan aan ahayn ayaa xuduudkii Mandera magaalada Mandera dhaxadeeda fadhiyaan hadda ka hor muddo aan soo dhaafnay ciidamo ayaa ka dagaalameen magaalada Mandera dhaxadeeda oo balad xawa dagaal ka socday qayb ka ahaayeen Mandera waa la ogyahay taariikhda dad badan oo ay ku dhinteen guri badan oo ay ku gubteen arintaas maalintaasna culimada sidaan ay ugu hadlayso ay dhahaysay ma garanaysaa arintan dhiba ka soo socdo dagaal magaalada dhaxadeeda aan maartii lagu dagaalamin ayay dhahayeen tii idaad mid la mid waa mid maanta hadana siyaasiyiintii magaalada Mandera laga soo doortay ee madaxdii dhamaantood ay maanta ka dhidhinayaan oo ka qeylinayaan oo ka xanuunsanayaan oo ay leeyihiin ma ogolin mana suurtagal ah inay ciidamo hubaysan dhex fadhiyaan magaalada Mandera kuwaasoo daqiiqad walba dagaal u dhici kara dagaalkaas hadaas dhaca dad abriya ayaa meesha ku dhiminayaan dad bari iska masaakiin haween caruur ayaa ku dhiminayaan waayeela ayaa dhiminaya culuma dhimini dagaalkaasaa lagu dhex dhiminayaa maxay la xabada cid ay taqaanta ma jirta mar haday qaraxda marka waxaan leenahay intay dhicin nabadgelyo jirtaa haddii guuli waxba ma dhicin qarax ma dhicin lisku ma dhicin laakiin waa lishor fadhiya marka waxaan leenahay meesha meel lisku hor fadhin kar maaha dad shacab ee dhaxdood laba ciidan isku ma hor fadhin karaan waxaan marka cambaareynayna oo ka soo horjoodnaa in ay maaragtay arinta ay saas ay ahaato ciidamadaas ay meesha fadhiyaan waxaan leenahay dawladda Kenya mid kale ciidamada laftooda meesha fadhiyay ninka hoggaamiyaha ka ahaa wata waa nin adduunka dhan ay isku waafaqeen jamciyadda qaramada ka dhaxaysa ay u aqoonsatay nin maaragtay dad dhibaatay inuu yahay nin ay maxkamada adduunka raadinayso laleeyahay la soo qabta nin adduunka raadinayo la soo qabta laleeyahay in magaaladeena Mandera dhaxadeeda lagu haayo arintaas lafteeda waxa way waa sharci darro way marka anaga waxaan taageersanahay in magaalada markii lala dagaalamay laleeyahay dagaalka ka socday dhinaca kale dawladeena ay lala dagaalamay shabaab oo magaalada ma garanaysaa dhaxadeed oo dagaalka ka bilaawday dawladeena anaga anagoo maartay markaas aan dhigi karin wax weyn aan sheegi karin oo wax laga baqay dibka jiray culayska la wada dareensii yahay markii dad waxba laga ma dhihin hawshas way fushi sideeday ku fushi laakiin hadda waxa way waxa dawladda Soomaali waxa dagaalka ka waday dibka ka waday waxa la lahay waa al-shabaab hadda dawladda Soomaali lafteeda ayaa joogta oo imaaday oo sharci oo adduunka dhan aqoonsan yahay haday imaaday marka dad dawladda federaalka ay ka soo horjoodaan oo leh maarati ma aqoonsanin in lagu haayo marka magaalada Mandera dhaxadeeda oo dagaal ay diyaar ay u ahaadaan oo meesha sayt ay u fadhiyaan
arintaas marka lafteeda waxay noqonaysaa in laga soo horjeedo dawladda Soomaaliya inay dawlad ka dhalato lafteeda marka waxaan leenahay arintaas ay too waa arin aan ka soo horjeedno Soomaaliya waxay isku sameeynaayay ka u taala ninkaana duu rabo Soomaaliya dawladda Soomaaliya inuu la dagaalamo wadanka Soomaaliya gudaha ha taga haana kula dagaalamaa iska celi laakiin magaalada Mandera oo Kenya anaka in gobolka ay in magaalada ay in mandiqada ay in aan joogno dhaxadeeda lagu hartamo ma dooneyna waxaan ku taageersanahay arinta ay dhahayn madaxdaayna laga soo bilaabo ee magarnaysa governor-ahayna iyo MP-yashayna iyo magarnaysa MCA-yalkayna iyo senator-ahayna ee siyaasiyiinta ay noo dhamaal arinta ay dhahayn oo imaaratay ay ka hadleen dadweynahayna ay ka hadleen rag iyo haween dhalinyaro kulli ay ka hadleen arintideeda anaga culimadaana hanay aan taageersanahay oo leenahay arintaas waa in magarnaysa ciidamadaas meesha laga bixiyo oo maaratay meesha kale ay ku badbaadi karaan ama magaalada Mandera ay ku badbaadi karto in nagala aadiyo ayaan dooneyna wabillahi tawfiq.